بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة وبركاته. هلكن ودنيا 24 أد بعد ما تنتين صاحب هذا هلكن نجلس سعودا من الباد جوكتنا وندين كما هذ علينا سدا أمر الباد وحرنتين برام جدا هلكن كسو جد بن هلكن ما أنت وحنا ندين كسو جد بن يا قضب أد مهم وأ دوان وحاجرتي إن متكم إذا ما دي لورنجري بنجاني سيس ee ka hawlgali jiray xaafada ay ka mid tahay xaafada Isli sidoo kale tana Madare iyo xaafada kale tana hawlgal ka sameen jiray oo ka hortagi jiray dadka suuqyada dhaca habeenkii guriyaha u dhaca dadka waxyeelaya dadka wadooyinka socda telefoonada ka qaata iyo kuwa kale taba in mid kamid ah oo sargaal Soomaaliyeed aha lagu soo ogeeyay daacwad laba jeer oo aan ka qayb galay dhageysiga kiiska Ahmed Rashid maxkamada Milimani Law Court ee magaalada Nairobi na ka socday maxaan kala kulmay maxaan ku arkay maxaa iga soo baxay maxaan ummada Soomaaliyeed maanta la wadaagi kara oo kiiskaas xogtiisa ku saabsan ama la xireera halkan ayaan idin ku soo gudbinayaa marka koobaad kiiskan waxa uu dhaxeeyaa sargaal Ahmed Rashid oo qareenadiisu ay hoggaaminayaan oo qareenada ugu tayada fiican si gaar ah waliba Dansan Omari oo kamida qareenada wadankan ugu waaweyn ama Kenya ugu waaweyn kiisaska marka la fiiriyo ee kala duwan ee maxkamadahana nin aad saameyn ugu leh aad loo wada yaqaan aha in loo qabtay oo uu yahay qareen isku filan oo adag iyo qareenada kale ee caawiyaasha waa intaba horta midaasi waa mid waxa kale to kiiska dhinac kaga jira iPower iPower dadku hadaysan aad u garanaynin oo fasiro waxay yihiin laanta kohortaga ama dabagalka dambiyada ama tacadiyada ay boolisku geystaan boolisku tacadiyada ay dadka shacabka u geysteen baa loogu talagalay inay dabagal ku sameeyaan kadibna ay dacwad ku soo oogaan hadii lagu helo wax dacwada waa iPower waxa caawinaysa iPower oo la xiriirta kiiskan qayb ka ah hadda waaxda dacwad soogida ee wadanka waxa kale to iyaguna dhinac ka caawinaya niman la yiraahdo Amnesty International oo laantooda bariga Afrika ninka ugu sareeya ay uu kiiska dhex taagnaa maalmihii ugu dambeeyay dadka dacwada gudbiyeen oo kamid yahay ninkaasi waa nin Ahmed Rashid na yaqaana xildhibaanyiisu Xasan yaqaana gudiga ganacsatada xaafadda is wada garanayaan isli intaas oo jeer kulamo kala duwan oo ka dhacaya ayaa lagu casuumay oo uu yimid una aad u amaanay waqtigaas iyada ah waxaaba xaafadda ka jira waa mid iyada labadaasi dhinac ayuu kiisku dhaxeeyaa inkastoo qoladani koox yihiin haddana labadaasi dhinac buu dhaxeeyaa runtii dhageysiga dacwadu marka uu bilowday oo qareenadu ay bilaabeen in ay warkooda soo gudbiyaan waxa wax laga dhageystay qolada dacwada soo gudbisa mudaci iyo mudaca alayhi baa luqadda carabiga lagu yiraahdaa qof dacwoonaya iyo qofkii laga dacwoonay qolada dacwoonaysa waxay soo gudbiyeen waxyaabo dhowr ah su'aalo kala duwan ayaa lagu weydiiyay gudaha maxkamadda su'aalahaas runtii sida barnaamij aan maxkamadda maalinkii aan joognay ka soo sameeyay idin ku sheegnay qareenkuna uu sheegayo runtii kama aysan jawaabin jawaabo ku filan oo waafi ana ma aysan bixinin dadkaasi ama garsoorayaashaas su'aalaha ugu muhiimsana waxay ahaayeen in la ogaado kiiskan cida gadaalka riixayso oo ilaa iyo hadda la garanayn waxaa kale oo muhiim ahayd dacwada intaan la soo oogin ka hor wargelinadii ama qareenka Ahmed Rashid ha noqdo ama Ahmed Rashid laftiisa ha noqdo ama taliyaha ugu sarreeya booliska wadanka ha noqdo ilaa ninkani ma aha nin shacaba waa sarkaal dowladeed waa nin booliisa qolkii isaga dambi lagu oogayo ama dacwad ama wax laga tabanayo waa in la wargeliyaa ciidankii uu ka tirsanaa iyo dowladii ilaa waa dowladda ninkani runtii waxyaabaha salka dhulka ugu dhuftay bay ahayd dacwadaasi yada oo Dansan Omari aad moodaysay inuu si adag ugaga garhelay su'aalo kala duwana oo la weydiiyay
إن دباتوين إيو دلال وقيستي بيكو إذينا يا أحمد رشيد لكن ما أي سنجرين عدايمو رسمي أه أو هالكاس لغو صوبان ديك عداين تأغوين وحاوها كليب ير أو آدو كوبان أو ميل حافد يسلي كاميدا لغو صوبان ديكي نين أسكري أه أو نمان دالين يرا أتوغان أي فنتي قرينة دا أحمد رشيد دودي وحاي الشيغين إن أوسان هبا يراتي وح عداين أهين أحمد رشيد إنو يهيقوف كاس وحاي الشيغين حدي آد عداين تيدا هايسان موقالكي تلافنكي موقالكا لغو دوباي موقالكي ورمي استران قفكي موقالكا دوباي أو أي لسعو تدارشو أفي دافيد وحلو يقانو وراغد دارشادا كان هذا يرون إذن كتاح أو حابها يكدو ذيين قلضاً ودين سنوماري هقامين يا أحمد رشيد ودو ذي وحاك لاتوه أو إيادان ميشا كجيرتا اسكوصو وضا دودو بي أي باوا إيادو لان دولياء إنينا حدنا دعوة دو ذي أبابولين قلضا أمست انترناشنال الله دي بي بي أو واحد دعوة سوو جدا يقولون أي باوا إن كل حواريرين بعد مودا يجونا أو كيس كذا يوحى أي سوو جد بينا يعني وسنة سجونا هين وح أذعت أو وح كل حجران وامد يذنا أوك أو كده حموقته إن إنسان ديار جرو بدن يسنجر مركز سجود هواي راته وح ديار جرو أنا إجلام موقنين إن عيادي دعوة سوو أوكي laba mid oo marka inaysan wax cadeynaba haynin oo kiisku soo koomi doono iyo in ay isbeddel weyn oo khibradeed intay sameystaan iyo qareenno horle iyo nidaam horle inay wax adag oo sale ay keenin doonaan waa iyadana mid oo intii iga muuqatay weeye dhinaca qoladaas qoladan axmed rashiid u doodaysay saan hore u sheegay diyaar garow aad u adag iyo nin khibrad leh isku filan kaliyal adag haysta ee gudiga ganacsatada xaafada Isliina ay garab siiyeen baasna iga muuqday runtii gudiga ganacsatada ee xaafadu way muujiyeen dadaalkii looga baahnaa ee ku saabsanaa Axmed Rashiid inay garab istaagaan sababtu waxay tahay Axmed Rashiid gudiga ganacsatada oo muuna shaqeynaynin qolo gooni aan muuna shaqeynaynin xaafada Isliibu ka shaqeynayay xaafada Islii dadkii garan baa garana wixii telefoonada wadooyinka nagu haystay ama tuugada ay ku haystay dadka toorida la iska gelinayay wiil yar oo kuray ah oo intuu maandooriyo soo isticmaalay aan haba yaraate markii la fiiriyo aqligiisa iyo maankiisu uusan joogin waxa aad haysay iska dhiba hadii kale toori anagana aan lagu qabtay intaas oo jeer waxyaabaha marka ka jiri jiray salaad subax umaadan hawoon jirin 9 saac 10 saac intaad soo kacdo masajidka kuugu dhow inaad cibaado soo aad wax kalena ma aheyn cabsi bay ahay dukaamada iyo moolalka ugu waaweyn xaafada Islii sanad kasta gaar ahaan xilliyada Christmaska waad ogeydeen malaayiin baa lala bixi jiray oo intii dadka ku jira loogu galo oo lagu jabsado qaar la dilay kuwa kale tan iyaga oo indhahoodu shan yihiin caar hadla intii la dhaho indhaha loo duubo laga soo shaqeeysta suuqyada laga soo bixi jiray meeqa suuq bay arintaas ku dhacday meeqa qof ayay ku dhacday dawladda markii loo taganaayay oran jireen maxaad idinku lacagtaas u dhigateen dukaamada maxaad idinku sidaas u yeesheen oo dadka xoolaha laga dhacay ayay sanayaal ahaan jireen waa laga raystay xilligi la hawlgeliyay kooxdan banganisigis gudiga ganacsatadu marka runtii matalaad dhab ah ayay muujiyeen aadna way u dadaaleen marka la fiiriyo kiiskan iyo sida ay u galeen sida ay u garab taagan yihiin xilliga maxkamadda ay joogan xilliga ay maxkamadda intay tagaan inta ay maxkamaddu socoto ay sugayaan sida ay u dhirigelinayaan una garab taagan yihiin qareenada iyo wax kasta oo loo baahnaa gudiga ganacsataduna waxaad moodaa dadaal aad u badan inay bixiyeen waana midkii loo baahnaa in laga helo umada Soomaaliyeed dadka shacabka ah ee xaafadan ku nooli way aamusan yihiin sababta kulli waa la isweydiinaya
in badan oo kamida waa la dareemayaa inay ka dhidhiyeeyaan ama ka xun yihiin meelaha markay fadhiyaan ama shaariicyada ama fadhi ku dirada Axmed Rashiid lagama maarmo bay leeyeen laakiin muujinti in intay warbaahinta la hadlaan oo media la hadlaan ee isu soo baxay sameeyaan maxkamada ay tagaan ee tusaale ahaan labadii jeer ee hadda aan anigu tagay maalinkii horeeto waxa joogay dad aad u fara badan oo Soomaalidu ay ku yaraayeen kenyaanka kale ta u badnaayeen Axmed Rashiid kama maarana laha xafadaha madare pankani sidoo kale to istareeyay qayb ka mid ah iyo meelo kala duwan ama kaaman kuunji qayb kale to kamid dad ka yimid ba joogo xafada isli way ku yaraayeen ba dadka ka yimid hadana saasay tahay dadan Soomaali ahayn bay qaar kood ahaayeen oo Axmed Rashiid codsanayay in abniga iyo waxa uu qabtay aynan mudnayn in lagu abaalmariyo mida uu maanta marayo aamusnaanta marka shacabku inuu ka baxo oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagaga raystay ciidankii kale ee Kenyaanka kale ee xaafada ka qayb gali jiray in maanta ID lagu weydiin karin gudaha xaafada askari habeen kugu saqajaami karin 9 saacad ka socoto waxa doonta aad sameynayso amnigaas dadka shacabka ee xaafadani ku nool waxaa la rabaa nooc ay doonayaan ahaadaan meeshay doonayaan ka yimaadeen sharciyay doonayaan haystaan kenyaan ha ahaadaan baasaboor kale taa haystaan in loo wada istaagay ahayd oo Axmed Rashiid iyo nimanka dhalinyarada ee la shaqeynayay ba lagu garab istaago tusaalaha Axmed Rashiid waa hal nin wiilashii kale dhalinyarada ee la shaqeynayay bari ka maalin eedano kale taa way iman kartaa haday timaadana waxay noqon in amnigi xaafada la weeqo amniga xaafada oo weeqmana dhamaanteen buu sameeyay inuu wada yeelanaya marka haday cibaado noqoto haday ganacsi noqoto iyo haday socod iyo naf noqoto intaba way nagu yeelanaya marka waxa aan maanta haysano inaga oo eegayna waa inaan sare isu qaadana iyadana aad bay muhiim u tahay oo ay arintaas iyada ay kor dadka Soomaalida intay dib u fiiriyaan ay qaadaan isku soo wada duuduubay dib u dhiga maxkamada 26ka bisha January loo dib dhigay iyadana waa fursad qareenada Axmed Rashiid u doodayay iyo gudiga ganacsatada ayuu fursad u yahay inay abaabul sameeyaan diyaar garow la sameeyo si maalinkaas iyada ah mar kale loo afjabiyo qareenada wiilashan soo eedeeyay xaafadeena difaacay iyagana kulli inta aanay ii muuqateen maalinta dhaweeyta dhageysigii labada kiis kala kulmay labada jeer ama gudbintii ha noqoto ama iyaga soo gudbintoodii baahsanaanta iyo habaacsanaanta iyo diyaar garowga hadday la soo noqdaan oo 26 January oo sida ka muuqatay aysan aanay ii muuqanin diyaar garow inta ka badan inay soo sameynayaan sababtuna ay tahay in oo kiisku galdalooyin badan ay leeyihiin oo meelo kala duwan oo dad xitaa laga la yahay kaliya waxa noo cadeysan cid Axmed Rashiid haysata cidda eedaysay Axmed Rashiid tooska u haysata cadeeya ilaa iyo hadda waa mid ay cadeyn la'yihiin qof walbana waxaa la rabaa inuu midaas iyada ku baraarugo marka dhinacana muhiimad weyn buu leeyahay in loo diyaar garoobo dhinaca kale tana runtii guuldarro ku ahaa aad bay ugu xumaadeen maalinka dhaweeyta in kiiska la sii dheereeyo idinka marka Soomaaliye maryoolay aamusnaanta waxba idin tarimayso amnigiinii oo uu ilaalinayay iyo inuu wiilkiinii yahay baa Axmed Rashiid isugu jirto wiil Soomaaliyeed u yahay labada arrimood baa marka la rabaa shalay dawladda Kenya ay paawadanaad si ay paawantii lagu laayo xaafada oo dad waliba tuhun kala qabay inay dawladda sal ku leeyihiin intii dadkiina lagu dhibaateeyo oo lagu dhaco yeesan ay paaw hadli jirin mayna hadli jirin Amnesty International ma aysan hadli jirin Human Rights ma hadli jirin 2014kii iyo waqtiyo kale oo ka horreeyay ama ka dambeeyay wixii ka dhici jiray xaafada waad garanaysaa sidii looga bixi lahaa ee dadka shacabka si xor ah u ganacsan lahayn baa gudigu intuu mooshin dawladda u gudbiyay gudiga ganacsada xaafadu yaa waxay dhayn anaga wiilashanada aanu rabnaa isfahmayna dadka naga kala garan isfahmayaan anaga wiilashanada aan loo madax banay wiilashoodii baa loo soo madax banay wiilashiini markay in hoostiina maanta lagala baxo runtii waa mid aan wanaagsanayn haddii la dhaho dadkani ama Axmed Rashiid waa dambiile dambiga waxa hadda ugu muhiimsan waa dambiile Soomaa way saxa u soo mara
oo cadeymo keensada buu qareenku kula dooday marka waxa la idin ka rabaa idinka war amnigiina maryoole amnigiina iyo ganacsiga xaafada iyo wanaaga xaafadu wuxuu ku jiraa inay wiilashiinu idin la shaqeeyaan ay is wada barateen sida akhyaarnimada u shaqeynaya iyo isbeddelka xildhibaanka iyo gudigu ay sameeyeen iyo MCA-yadu inaad kula shaqeeyaan oo aad ku garab istaagtaan marra wiilkiinnimo u garab istaaga hadii axmed rashiid ay cadaato in dambi lagu haysto oo aad moodo hadda inaysan wadadeedii muuqanin waa hadii ay cadeeyma in dhan ka badan qoladan dambiga ku haysta keen waayeen waa wax la arki doon laakiin hadii kaleeto waxaa la idin ka rabaa in aad axmed rashiid garab istaagtaan ood wiilashiina garab istaagtaan oo axmed rashiid waa keligii hadii la doono waa la bedeli karaa waa nin askari dowladeede niman dhalinyaro kale ta xaafada ka howlgala oo isteeshinada kala duwan jooga oo Soomaali ah oo habeen iyo maalin xaafadii gaafureegayo dhax socda wiilasha ha la taageero ha la shaqeeyo amniga ganacsiga xaafada iyo nolosheenaba amnigay danta ugu jirtaa gudiga aan la shaqeyno laamaha amniga oo wiilasheen ugu horeeyaan aan la shaqeyno wixii aan wanaagsanayn inagu yimaadana dhinac kasta ha noqdee aan ka hortagno si wada jir ah inta ugu muhiimsan waa intaas runtii gudiga ganacsatada waan uga mahadcelinayaa diyaar garowga ay sameeyeen iyo siday u garab istaageen qareenka Dansan Umari waan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee matalada fiican ee uu u matalay waxa kaleeto oo dadka shacabka aanan leenahay warnimayahu aamuska intii laga baxo amniga iyo cidda dhibaatadu wax ka soo gaara hadduu amniga wax iska bedelo waa idinkee aynu axmed rashiid garab istaagno waad mahadsantii amaana allah.